ee qof kasta oo damir nool leh waxa soo kale marka uu maqlo ee waa wax aad uga xumaanayo waa fal aad u fool-xun oo yaani wax walba oo lagu cabiri karo oo kelimooyin ah ay caajisayaan inay tilmaamaan falkaasi dambiga weyn sida uu u yahay ee waa waxyaabaha dhaqan xumada ah ee runtii aan umadeena Soomaaliyeed aan dhaqan u ahayn ee gabdhaha Soomaalidu yaani aad ayay u xushmeeyaan oo ixtiraamaan dhaqankeena suuban ee Soomaalida saas u ah islaamkeena saas qabo ee maqaasidu shariicada marka laga hadlaayo ee shanta waaweyn ee diinta u soo dagtay inay ilaaliso qayb waxa ku jirta ilaahada erbiga ama sharafta si loo ilaaliyo iska maas in intii la faraxmeeyo ee la dilay waxaad garanaysaa macna si looga fogaaday oo waxaas loogu kacay falkaas aadka u foolxun ee bini'aadamada ka baxsan islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida ee suuban khilaafsan saasa lagu badbaadi karaa hadii laakiin yaani waxba laga qaban waayo oo qof walba yaani indhaha ka fiirsado oo yaani mas'uuliyadii la qaadan waayo qof walba meesha kaga adan uu ka qaadan waayo bulshadii ayaa wada baabacaysa doontiina way shiidaysaa oo badii ayay hoos u galaysaa oo xadiidku ku tilmaamayo oo kale marka qof kasta oo qayb ka noqon kara ee badbaadinta ee dumarka badbaadinta ee gabdhaheena yaani sharafta badan ee xumaantaas ay ku dhacayso runtii waajib weyn waxaa saarana inuu badbaadaas qayb ka noqdo.